xukuumadii hore iyo xukuumadan dambe marka italada la kala wareegayeen mas-uuliyad buu hayay madaxweyne axmed siilaan iyo xukuumaddiisu adiga ku dhaaduna aad ka mid ahayd deyn dalka lagu lahaa ama muwaadiniin ku lahayd ciddii doontaa ku lahaatay ma jirtay oo xukuumaddan la wareegtay hadday jirtay qadarkeed inuu soo dhamo horta waan ku sheegay waxaan ku yidhaahnba waxaad sheegtay maalintii dowladoole war aad siisay qaar ka mid a bulshada $5 million oo dollar oo ka soo xaroon jirtay DP wolyada kadib magaalada berbera in la sii qaato ya sii qaatay wasiir sacaad wasiir geesta kale saldhiggii somalilan madaarkii berbera waxaa laga dhigay base military ama saldhig ciidan baa laga dhigay waddanka imaaraadka la siiyey ama laga kareeyey bulshadii waxay ogeyd iyadoo laleeyay waa laga kareeyey madaxweynaha somalilan qudhiisa muuse biixi waraysi hore u bixiyey oo cabdisalaam herer uu siiyey waxa uu ku sheegay in saldhiggaasi uu kareysan yahay oo imaaraadka laga kareeyey habeen dhoweyd adigu waxaad sheegtay saldhiggaasi inaanu karaysnayn ee mashaariic horumarineed ee lagu bedeshay labada war sidee bay kala noqonayaan kaa madaxweynaha iyo kaa qarankan iyo ummadda intaad u adeegaysay ma jiraa wax khalada oo aad gashay oo maanta aad uga faa'iidaysanayso bulshada inaad cafis weydiiso amaad ka raaligelisaa anigu horta qof bini aadam qof walo bini aadam wade wuu khaldama kala soco barnaamijka qaranka qaranka oo marti uu ku yahay wasiirka horumarinta maaliyadda soomaaliya doctor saacad xajacali shire waxaadna daawan doontaa caawa saacadda markay tahay 10:15 waa habeennimada u soo gelaya khamiistu ee maanta oo kalena ay tahay arbaca